laba arimood baa labada arimood iga yaabsay iga fajacisay waa mid ay new police kan xabada wax ku xalinaya laba qolo islaaysay inta xabad la dhaxgalaan xabada ku xalinaysa mid kale dul dhan oo dhisna oo la gubayo dab oo la gelin oo dabkaas xal la dhig haday dawladdu ogolaato barnaamij barnaamij ma ah way haday dawladdu ogolaato dawladdu waxay raali ka tahay in baa ogolaataa way banaanbaxan adiga kaagaga cabanayaan banaanbixi haddaad ku tiraahdo kuma ogolaanayso shir aan adiga kaagaga cabanayaan qaban haddaad ku tiraahdo kaama waxay ismayso taas oo dhibaato maaha marka haddii ay dawladdu talaabada qaado ha isku dhacba imaanaya isku dhacba imaanaya marka qaladka waxa laga baaqsan karaa marka waxa laga baaqsan karaya dawladdu inay ka waantowdo waxaanan rabin ma dhacayo dawladdu waa laga fikir duwanaan karaa iyada laga caban karaa iyada laga mudaharaadi karaa down baa lagu dhigi karaa ninka ciidanka haysta down lagu dhigi karaa marka degmada xukuma down lagu dhigi karaa ka gobolka xukuma down lagu dhigi karaa anigoo anigi layga mudaharaadayo waa inaan karti u yeeshaa inaan shacabkii fasaxo dhex maraan magaalada iyagoo aniga iga mudaharaadaya aniga inaan xukumo degan oo walaal ah markii mid wax laga dilo inay soo aarato in hawshii la xaliyo in magla keeno inta ka horeeyso dhan kacsanaan ba jiraysa dawladdu markaa way u dhaxroorsantay iyadeena oo dadkii kacsanaa ya waxaad moodaa sidii wardheer oo kale xukun military baan ku daminaynaa inay adeegsanayso ciidan fara badan baa la geeyey ciidankii faraha badnaa cadaadis badan buu sameeyey shacabkii ciidankii way isdiideen haddii isdiidaanna shacabku waxba gacan kuma haystay ciidanku waxba u gaarsiinayaa wax ka sheegsheegeedu marka ma yareen barqod iyo nawaaxigeeda kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijshan ku eegayno deegaanka soomaalida saaka waxaa ka dhacay meelo kala duwan isku dhacyo u dhaxeeya ciidamada iyo dadka shacabka haddaba isku dhacyadan ayaa meelo kala duwan ka dhacay dabcan sidaan sheegayba oo ay ka mid tahay magaalada qalaafe degmada qalaafe iyo sidoo kale degmada birqood ee gobolka jaran iyo sidoo kale degmada doolow haddaba isku dhacyadan dadka shacabka iyo ciidamada dhexmara ayaa waxay kala yihiin magaalada doolow waxaa isku dhacyadu ay yihiin dad shacaba iyo ciidamada militariga waynu la soconnaba in ay dabcan horey ay sidaa dad shacaba ay u leeyihiin ciidamada militariga oo sidan oo kale isugu dhacdhaceen balse laakiin arrinta cusub ayaa ciidamada deegaanka soomaalida booliska deegaanka gaarka soomaalida markii hore la dhihi jiray iminkana booliska deegaanka iyo dad shacab inay isku dhaceen magaalada birqood waxaa la leeyahay dad ayaa dhintay qaarna waa ay dhaawacmeen sidoo kale qalaafe iyadana sidoo kale dhimashiyo dhaawac waa ay jireen bal haddaba wararka noo soo gaaraya aan hadda hayno ayaa sheegaya in isku dhacyadan ay sabab u ahaayeen dadka shacabkii oo dabcan ciidamada iyagu soo abaaray sida wararka nagu soo gaaraya kuwaasoo sida ay sheegeen weerar iyo gacan ka hadal markii dambe isku bedelay rabshado inay ka dhacaan magaalada qalaafe waa haddii aan qodobkaasi dabcan sidoo kale magaalada birqood ayaa la leeyahay iyada lafteeda saasoo kale ayaa ahayd oo markii dad la xidhay iyo dadka shacabka isku dayeen dadkaas loo soo daayay iyagoo mutaharaad wada ayaa isku dhacyada haddaba isku dhacyadan oo dhan ayaanu dabcan diradda ku saarayna barnaamijka intuu socdo saaxiibkii cabdiraxmaan fagaadha ayaa garabkayga fadhiya si dhowna ula socda arrintan cabdiraxmaan oo bal soo dhowow saaka deegaanka soomaalida si guud maxaa uga dhacay bismillahi raxmaan raxiim muxiyuddiin waan dhowahay waana salaamaya adiga iyo daawadayaashaba runaanti waxaan leeyahay ina lilaahi waina ilaahi raajicuun rabbi naxariistiisana ka waraabiyo dadka shacabka ee maanta ku geeriyooday dhibaatooyinka kala dhacay qalaafe iyo birqod sidoo kale xanuunka rabbi ha uga buugadhayo lixdii ruuc ee ciidamada militarigu ay sida arxan darada ah ugu dhaawaceen agagaarka doolow ee hadda ku sugan dhakhtarka hargeele ee caasimada gobolka afdheer haddii aan ku horeeyo saddexdan dhacdaba waxay dhaceen isla maanta iyo xalay waxaan ku horeynayaa midda la yidhaahdo waxaana ugu khasaaro badan midda birqod waxaan ugu horeyn markaa doolow doolow waxaa jira dad rakaabo gaari saara shacab bay ahayn muwaadiniin soomaaliyeey ciidamada militariga oo wadada dhinaceeda degan yaa sababtii faahfaahinteeda mahayay xabad ku furay sabab ay ugu furi karaanna maba jirta dee oo hadda wax maxaa ku dhaha qiil oo loo samayn karo shacab gaari saaran in xabad lagu furo shacabku xabad mayna soo ridin xabad mayna wadanin gaari huba mayna wadanin iyagoo gaadhigoodii saaran shacabka ayaa baska ahaa yaa xabad lagu furay lix ruux baa dhaawacantay lix ruux intay ka dhaawacmayso waad garan kartaa waa xabad la sugay dadka inay noolaadaan aan loogu talagalin dadkii xabadaa lagu furay lixdii ruux dhaawacayd qaar waa halis qaarna waa dhaawac fudud
على كين هرجيل المدى الملتري جوه أنت أي ديجان ككم غنائين دول كنا بدوها شعبنا حبلا بمفروض يشرين المدى اللي يبولسكو تد سلاية أو ده حل بانور هذا نحن ثنان بيا لكن قاعد إسكا صعدا حبلا بمفروض يشرين ما أوسن يشرين روح جوري يسكت جوه أنت حبلا قول افتسيد قبر دهار وكله ما أوسن يشرين مقالة نبات كسرت استوى سيد جودي وكله أنت لو رقبت لقى سهر ما ينادى عينين مقالة يدنا دقن وأنت محقق هاي دمر كذي اللورد على كف صدق هذا نما ينادى ندور تسنى أي إذا من الترجو كم قنائين ديجان أكيد ديجان كلوا ديجان أكيد ديجان كوي كعنت كوهين أنت هذا أي مدين حد مودا إن أي سماين أيان سفود ديجان كلوا عليا مر لبعض ده كان وارير كرات وبرولي وده قبوق برتاي كل اللي كان يدور كان بلادنا يكلفوك يوحن الوقت قرنين يفهم لي إن لقى بدلا إن يخبرنا ويدتك الله ينير حسرت صار صوته وحسرت إنه عاد هاي بدمودة قف شعبه هو قاعد سارة وين حب الله يسكجفره يعني ما هو قيل له هليه شعبك دجان كنا عاد بيقدر القات بديه عاد بيقدر القات بديه كل الله فيري إذا ماذا من التربو سد قط عن دان سنة يان يعني عاد بي شعبك ما قرن إياه أن بدي تجعله هنا أولاد لي بكذي وقاعدين ما ضد محاكم رهاي لما قرن كرا صابته لكن شعبك وحاسه وكل عيو شعبك على لقمة هلين وكديجان كأحين إن إذا ماذا سعي أنت سيدا صنو الله يان الله الله يان الله الله يان وحاول نقدر أركان نقدر مداسي مداسي هاي إلى هو بقنا يلا ويا كديجان كي هذا قلع فايم قلع فا إذا ماذا ديجان كا وحاي كسميين هو برورين بس شعبه وددك ولا جو ده بره وبيلو هو كيسكول لايان مرك هو كوا لقى كورا. أعجزنا وأعجل إسكاسو كل كلامه وبيلو ده وده دقن تاعي. على هذا نوع ده حياة. وبأورورين تيل السمية بيل كم إذا بيلي هو كلا جو أوروري. يعني إذا ما تديك كسو ويرين تيس أورور سدين يبي هو كادي. إذا ما تديك كسو ويرين نم بالغة دلي قلي شعب كها كدي هذا نوع حي سميين مقالو تول أخو دقن. يبوب كسميه هانتي دي تال يعني مقالة كان بين بورد دوين سيد جيل اللوكل ده عشيره كله شعب كحي كله ده عشير جيل هذا مقالة على كندا عيا يا كم هذا كندا عيا لابد كم هذا لابد ولا كندا عيا ولا بويا مارك غير بس هو دولي قرية سوقاتين مقالة يقلن وحي يالي بعير قرتين إذا ما مارك كده بتبي نروح يلا كندا عاي راو واسد حسانش على قلعة فد مش هذا واهل لكن مدة قلعة ف احنا ليش كل شعبك شعب دولة لا دغالما يا ودولة دي قاعد كبتا وارين دي يدنا شعب دي وعيي سو هلكا غاري لما غران كرو دي وين شله كسو دعي ولو بات ليده ورينا متجنو ميلس كدكن اذا ما مخا كدحاي ايغي ان كسو دونانين انتي اد سورسات حبي لهانا حان جعلهاي دولة كلو او غول شبي الهوست مدن واي كدعد مدن هذا قلافنا وحساوة بيحيد مداسة نسداس بيود عليه شعب كون يستعيان ودول كوكب بدين هاي ولد الجنادان وإذا ما دوا إذا ما دي يجامون كود السوق يي أي محاكم هاي وأنا صومالي أو ويلا شو ذي وأنا محاكم هاي ضد الله يسأفه مي لوك اللي ترجمي ما لوك اللي ترجمي المركب إيه بوب كم قال بعدين يرى إنه عبد الرحمن مقال هذا بوب انتلك بلوج يستي هو أي سعد بوب تي روح ما أنتوا دعي markii dhibaato dhacdana taweyn baa aad loo bunbunay tan dhimashada baa la bunbunaya laakiin boobka inay la boobay ya khasaareed lama ya yalla qiyaal la sheegaya laba bilood baa meesha wada degan oo jeclahay ee jiinka wabiga qalaafna waxigiisa dadka degan la garanaya beesha jirir weyna oo heebelka heebel wax marka labadii bilood ay wada degana ya beel kamida intii tuuladeedii lagu soo duulay la boobay ee dadka boobay marka dad ma waxay kala garan lahayn ciidamada quriyaha ka qaaday iyo beeshan meesha degan waa adigu wixii kale midan birqad aanu soo gudbo birqad tuulo hoostimaad qallad dibaata ka dhacday laba bilood oo agaas wada deganaba islaayay wiilal ilaa dhowr lix shan ku dhawaad ayaa lagu dilay hawshi marka odayaal dhaqan iyo waxa ku jiray hawsha hawl ciidan lagu xalin karo ma aan hayna hawl si dhaqan in loo xaliyo ay ahayd way bay ahayd ilaa tirada dhowr jeer odayaasha dhaqanka deegaanka oo dhan way tageen
halkeedana marba inay yaani de meel marayo yaan kula soconay dabcan dadkii dadka laga laayay way kacsan yihiin oo de in waa taqaana beelo wada degan oo walaala ah markii mid wax laga dilo inay soo aarato in hawshi la xaliyo in mag la keeno inta ka horeeyso dhan kacsanaan ba jireys dawladdi markaa way u dhaxroorsantay iyadeena oo de dadkii kacsanaa yaa waxaad moodaa sidii war dheer oo kale xukun military baan ku daminaynaa inay adeegsanayso ciidan fara badan baa la geeyey ciidankii faraha badnaa cadaadis badan buu sameeyey shacabkii ciidankii way isdiideen hadda hadday isdiidaanna shacabku waxba gacan kuma haystay ciidanku waxbuu gaadhsiinayaa wax ka sheeg sheegeedu marka ma yareen bilqod iyo nawaaxigeeda hebel baa la aftuubay hebel baa la xiday hebel baa la waxeeyey waxbaa saas ah yaa aadu jiray dabcan dowladduna yacni cabburin iyo gacan iyo xukumu quunin fara badan inta uunan dabka birqod kicin yay adeegsanaysay inta sidaas ahayd shalay dad baa la xidxiday dhalinyaro ah dadkii dhalinyarada ahaa ee xidhnaa caruur iyo dumar baa saaka kacay inay mudaharaad hawshii kaga hor yimaadaan yay magaalada wadada ku mareen iyagoo mudaharaadayo wadadii maraya iyo booliskii yaa isku dhacdhex maray dad mudaharaada iyo sabab xabad loogu furay iyaduna qeyl ma laha xabad baa loogu furay dad ilaa lixa waa dhaawac inta hadda la sheegayo rag iyo dumar bale gabadh way dhimatay middan marka new bolis inay xabad wax ku xaliyaan ciidanka deegaanku inay xabad wax ku xaliyaan xusuusta intaan ogahay tira ka 7 goobood way ku dhowdahay inta meelood ay xabad hadda matalan wax ku xaliyeen waayo cabdiraxmaan dagaal ka dhacay sanad hadda hore 2 sano ka soo wareegtay meesha la maayo muluq intay labada beelood iska dileen iyo intay ciidamadii inay dhexdhexaadiyaan rabay ee meesha tagay ay ka dileen baa ka badnay labada beelood laba ruux iska dileen lix ruux waa meesha ku dhimatay afarta kale ciidankii baa dilay meesha inuu damiyay ahay gursum sidoo kale inta ruux ee shacabaha ay ciidanku dileen waa dhaweyn meeshan shilaabo hoosteeda iyo iska galaan maxaan ku dhahay degmada qabridahar iyo shilaa ilwadeen ee qabridahar iska galaan hoday gaajo waa dad inta iyaguna geysteen labadii beelood ee isleynayay ee meesha isku haystay dhib aynan isgaadhsiinin bal ciidanku gaadhsiiyaan waxaa su'aal markii isweydiin leh ciidanku kama waantoobo miyaa tii hore wax kama barta miyaa ma qorshe u qaatay oo lagu dhiirigeliyaa taliyaha ciidanka haysta ee dad shacaba soo laayo lalama xisaabtama miyaa yani su'aalaha isweydiintan waxa weeyaan way soo noqnoqonayaan soo noqnoqonayaan soo noqnoqonayaane yaa dadka ku dhiiri gelinayeen shacabka la laayo taliyaha lagu abaalmariyo ee darajada lagu dalacsiiyo ee midka kalena uu damci inuu dad soo laayo waa kee xaggeen sartu ka qurunsan tahay oo ka ogaan la'nahay shacab baa la laayaaye qof shacabahu qoriba haysanin askariga xabad ku dhufanayaay siduu xal u arkaa wuxuuba dhihi karaa wariga joog bas ah shacabkan hadduu xataa mudaharaad iyo intuu ciil baxayo ee uu soo bogsanayo uu samayn karaa waxay ka dhacday ni sheeg meesha la yidhaahdo tuuladan fiiq agteeda siman oo kale tumar baa subax mudaharaaday oo waxay yani de meelaha dhulka isku qabsiga oo kale waxaa loo soo diray hal regiment ku dhowa new boolis loo soo diray dumar hal nin kuma jirin dumar iyo caruur bay ahayen dhammaan waa lala mar ilmo yar oo laba jir oo xabada ku dhacday baad arkaysa oo dhaawac ahaayo waxaysna yacni laba arrimoodba waa labada arrimood iga yaabsay iga fajicisay waa mid new booliskan xabadda wax ku xalinaya laba qolo islaysa inta xabad la dhex galaan xabadda ku xalinaysa midda kale dhul dhan oo dhisnaa oo la gubayo dab uu la gelin oo dabkaas xal la dhihi marka labada arrimoodba waa labada arrimood ee bal in laga waatoomo bal dowladduna ay war cad ka soo saarto oo dowladdu tiraahdo shacabkani kamaabay ku dhinteen yani 10 sano joogna makama umba lagu dhimanaya yani dawladdiina war ka soo saartay tiraahdo warbal waxay waxa say qaarna cudurdaar leegay qaarna kamaabay qaarna kasbay qaarna ruux loo qitaaday loo ciqaabo askari leeyahay askarigaas agartay uu dilay ruuxi hebel ahaa oo maxkamad loo keenay la arko haddii aan kasoo laabano taas iyo dhibaatooyinka marka ay sidan oo kale u dhacaan iyo ka qayb qaadashada barnaamijka hadda inuu barqad u soo noqono waxaan la soconaa wadanku dowlad buu leeyahay oo ciidamo iyo laama ammaan buu leeyahay oo nabadgelyada dadka ilaalinaya arrintan barnaamijka dowladda iyo maamulka degmadu miyaana la soconin dadku inay barnaamijayaan codsi miyaa loo diiday iyagu maxay u codsan waayeen inay si nabad u barnaamijayaan si looga baaqdo isku dhacan oo waxaa jirta hadday dowladdu ogolaato barnaamijku barnaamijka ma ah way hadday dowladdu ogolaato dowladdu waxay raali ka tahay in bay ogolaataa way barnaamijkan adiga kaagaga cabanayaan barnaamijkii haddaad ku tiraahdo
هما أقولانيس شير أنا أديك كاجا عبنا يان قبنا هديت كتير هذا كام واحد اسمه يسوع تسوو مرك ما مرك هدي أي دولة دي دي ها سكون عبا إيمانية سكون عبا إيمانية مرك غلط حاليا حالك بعكسن كلام مرك حالك بعكسن كريا دولة ديني كوا أنت ودو وحنا نربي المدعية دولة دوالة فكر دوانا كرا يدا لقى عبنا كرا يدا لقى مظهرات كرا داون بالا قديه كرا نينك عيدنا كاي ستار داون لقديه كرا مرك كدك مدة حكومة داون لقديه كرا كجول كحكومة داون لقديه كرا أنا جو اللي يقام مظهرات يو وأنا كرتوي يا شاينا شعب كيف الصحوي ده حمران مجال ده يجو أنا جي جم الظهر هذا يعني جينا الحكومة أدرى ما سنت عبد الرحمن أيوة هاوي لف الغينة برمش كان أكو إيجي إن طبعا سكوت عيال ما أنت كده عديا إنك سو مارد كارهان تدح دقمو كلا دقم ده برقد يسيدو كلا دقم ده قلا في يسيدو كلا دقم ده دول إن هدبا إن سكوت عيال طبعا عديا إنك سو مارد هذا يجو سو نقول نقول إن ده كشعب كا يعني ما دونا طبعا سيب إذا ماذا فدرالك مد ولد فدرالك إذا ماذا من التريقة يتسك شعب في هذا يوسف نقطي بس إذا ماذا ليوجا وحقيقة لفتو ذو دتك أي اللي هي مرارك أي دبات هذا عضو أي حلنا يا دتك أي إلى لنا يا نبني جودة دبات هذا عضو مثل أجايا كذا لا تيجي لفت هذا الكاسن المسؤولين تدولد ده يدبع عن ملحوينا هذي كان كسمارة ده مستفع وحن طبعا فيلنا إنه هو سيء ودونه أرمه عن سيد دد قف دنتي وحفظت مع سيد لوجا بعصر الأرمه عن فهم كدد كشعب كأي إذا ما ذن يلا مهما كسي جود سفهم كسيد لوجا حن لين وعيل بدل الله سمي بشر هذا آه يو عن تاي برامج كا أنت سيا كسو أفمير إن أحنا سيو ذا شراء أنا جوا محدين حرقة يا عبد الرحمن يا دين فلقيني تبرامج كي حيكو كل ما ينام سيدايو نبت قليل.